nabadgelyo saaxiibyaal kula soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah ciidanka amniga oo ka hortagay weerar laga abaabulay magaalada Muqdisho qob iyo ciidan ab-milishiyaad oo aad u fara badan gacanta ku dhigay maxaa laga filan karaa Muqtar Robo iyo talaabo culus oo qaaday abaabul uu ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo lafta gareen oo ku dhow inuu ka cararo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay isla markaana uu iska dhiibay dalka Ethiopia sidoo kale daawad iyo waxaad in la wadaagi doonaa Aadan Madobe gudoomiyaha baarlamaanka oo la kulmay wasiirada laba maamul goboleed isagoo markaas shaki weyn ka qaba ra'iisul wasaaraha Xamse iyo waliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya abaabulkii ugu weynaa oo ka socda magaalada Muqdisho mooshin looga soo horjeeday xukuumadda cusub oo markaas isagoo si weyn u soo shaacbaxay iyadoo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay gadaal ka riixayaan ah wasiirada magacaaban inay markaas cod ka raasadaan xildhibaanada markaas beelahooda matala intaas daawad iyo waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxa ku soo dhawaataan iyaga ofishana ayna ku bilaawnay faahfaahina dheeraad ah waxa laga helay weerar ay ka hortageen ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya kadib howlgal ay ka sameeyeen qayb ka mid ah degmada warta nabada ee gobolka Banaadir taliyaha qaybta bari ee booliska Cali Cali soo goof joogay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi waxana uu sheegay in looga hortagay weerar ay qorsheysay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ka dul dhaceen ciidamada booliska Soomaaliya oo war ka helay goof joogay ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xog ku aadan qorshaha weerarkaasi ayna fashiliyeen intii ay isdiyaarinayeen raggii fulin lahaa sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in bartilmaameedku uu ahaa inay weeraraan xarun ku taala isla degmada warta nabadda balse ma shaacin goobtaasi waxa ay tahay inta howlgalka socday waxa uu sheegay inay dhacdadaasi isla saaseen isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah ragga weerarka diyaarinaya iyo quliba qori uu watay nimanka dhar qabayaasha oo raba inay weerar reeraan rug ku taala degmada warta nabadda inta ay isdiyaarin garaynayeen laga qabtay ayagii ayaa loo diyaar garoobay hortooda la arkay la xabadeeyay nin iyo qorigiisana waa laga qabtay ayuu taliyuhu yiri waxaa kale oo intaasi uu sii raaciyay macnaheedu waxay ku tusinaysaa dadaalka la wada shaqada iyo isku xirnaanta inay dhankasta ka soo muuqanayaan hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ka socda howlgal culus oo lagu sugayo amniga sidoo kalena lagula dagaalamayo burcadda iyo ciyaal weerarada ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ay soo geliyeen dad xiran jaakadaha qarxa isla markaana qaraxyo waaweyn ay ku jiraan magaalada Muqdisho kuwaas oo ku raad joogaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo raba inay gacanta ku soo dhigaan kooxaha hubeysan iyo waliba ragga jaakadaha qarxa xiran ee doonaya inay isku qarxiyaan goobaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo goobaha kale ee dadka shacabka isugu yimaadaan ciidanka dowladda federaalka ayaa feejignaan dheeri ah la geliyay ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Muqtar Robo Cali Abu Mansuur oo doonaya inuu markaasi abaabul ka bilaabo magaalada Muqdisho la siiyay ciidankii ugu badnaa ee markaasi uu isku ilaalinayo ciidamada dowladda federaalka ayaa lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyagoo gaadiidka dagaalka wato isla markaana si weyn u feejigan doonayaan inay aad u adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho haddaba dhinaca kalena iyadoo markaasi wasiiradii dhawaan la magacaabay uu ka mid ahaa Muqtar Robo Cali Abu Mansuur haddaba waxaynu warbixintan ku eegaynaa maxaa laga filan karaa Muqtar Robo Cali Abu Mansuur oo markaasi magacaabisiisa si weyn u gilgashay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka Muqtar Robo Cali Abu Mansuur oo 23 sano jir kuna dhashay xudur Bakool ayaa waxaa dowladda ay u magacaabday mas-uuliyad culus haddaba Abu Mansuur waa kuma 1990-kii waxa uu ka qalinjibiyay kuliyadda shareecada islaamiga ee Khartoum Suudaan waxana muddo u shaqeynayay hay'adda Saudiga laga lahaa oo la yiraahdo Harmeen Foundation oo caruurta agoonta wax bari jirtay markii dambana lagu eedeeyay inay caruurta barayso fagrada xagjirnimada aragtida Al-Shabaab Muqtar Robo wuxuu dalka ka haajiray 2000 asagoo dagaal inuu ka qayb qaato u aaday dalka Afghanistan si toosana u galay buraha dhaadheer ee Tora Bora muddada ka dagaalamayeen wuxuuna kaloo ka qayb ahaa asagoo sargaal sare oo Taliban ka tirsan qaraxyo ka dhacay Kandahar iyo Jalalabad oo ay ku nafwaayeen boqolaal qof oo shicib ahaa waxa kale uu ka mid ahaa guluf dagaal oo lagu qaaday koox samafalyaal aha oo mucaawin u waday gobol go'doon ahaa ee Hareed Afghanistan intaa kadibna waxaa lagu daray liiska madow ee argagixisada waxaana madaxiisa la duldhigay malaayiin dollar
waxa uu Soomaaliya ku soo laabtay asagoo wax naxdin ah qalbigiisa aysan ku jirin sida dadka loo gumaado ama loo xasuuqana markaasi ku soo taqasusay markii uu dalka yimid dambiyadii uu galay ama xasuuqi qayb ka ah waxaa ka mid ahaa murugadii xasuuqi Hotel Shamu 2009kii waxaana halaagii ugu xumaa ee waqtiga xamar ka dhacay arday masaakiin oo ka qalin jibinaysay baratayna sida dadka ay u daaweyn lahaayeen waalidkooda oo danyar ahaana muddo naf iyo maal u huray ayaa ku naf waayey waxaa kaloo halkaasi arxan daraa loogu dilay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Qamar Aadan Cali wasiirada caafimaadka Ibraahim Xasan Cadow wasiirka dacaliinta sare أحمد عبد الله وايل وزير كوح برشاد يدد بدن وكوب جوغيا لها مالين تامدوبيد دور ساعدود كدب وحا هدلي مختار روبو أساقو فرحسان ونا هدلي الشباب شاقين إن لايين دي قودان داتشين داد كان عيد الدم بكجلين وحونا كتل ما من مرتدين قالاه دي قودان حلال ويهي خدابا سيدي كتل مدين وكتاقا الشباب أما وكدق الركتو مختار روبو علي أو منصور يرك حلو فلا وحي إستو سين إن ماشا كساران أحمد عبد قدان أبو الزبير قدان أو كتاقي ربنا أيا أوارسو كوب بلابي أو منصور إيا ساحي بدي سدبادين وحو وبقى تاقي لول كيا أي كوب بنايين رير كيسا عددنا أو كهلي كاري إن مداهنا إسكا عابين بو كتري كبعدين وحو سوسو ديباي دولاد دي أساقو وليكا تنازولي مبدأ أو آمن سنائي حق شرني مدى لكن رميسي إنو سنهيلين مدح markaasi nimada al-shabaab ugu dambeyntii ay dileen haday qabtaan hadan aragnay muqtar roob qofku u yahay laakiin su'aasha taagan waxay tahay dilkii xasuuqi umada muslima waxa lagu dabaal guday darajo sare muslimiya dadka ahayn ayaa mas'uuliyadda qaadaya dhigi daatay muqtar roob Cali aw Mansur sidee loo aamini karaa ninka dambiga inta la galay welina aan ka tanaasulin wuxuu shalay rumaysna hadaba qormadan oo markaasi aanu ka tarjumeynin ee shabakada war nabad bile TV waxa qoray qoraa Maxamuud Jaamac Faarax dhinaca kalena gudoomiyihii golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe kana mid ah golaha wasiirada ee magacaaban gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubaland kulanka oo ka dhacay hooyo magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madobe ayaa waxa uu ahaa mid gaar ah oo gooni u ahaa isaga iyo wasiirada dawladda federaalka kuma talaya Koonfur Galbeed iyo Jubaland sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka mudane Maxamed aniraahda Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa hooyogiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee dawladda federaalka kuma talaya dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah Jubaland ayaa lagu yiri qoraalkaasi sidoo kale ujeedka kulanka waxaa lagu sheegay inuu ahaa salaan iyo booqashay gudoomiyaha ugu tageen xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban xubnaha qaabilay Aadan Madobe waxay ku jiray Sheekh Mukhtar Ruu Cali oo Mansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo ooqaafta waxaana soo deyntiisa xilka loo magacaabay door ku lahaa gudoomiyaha golaha shacabka oo isku deegaan ay yihiin warar kale waan helnay ayaa sheegaya in wasiirada magacaaban iyo Aadan Madobe ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii xukuumadda u heli lahayd codadka kalsoonida maadaama uu dhawaan u horgeyn doono ra'iisul wasaaraha shalay ayaa Soomaaliya ayaa yeelatay xukuumad rasmi ah taasoo dhismaheedu ay qaadatay ku dhawaad 4 cisho kadib markay daba dheeraadeen wada tashiyadii uu waday Xamse Bare gudaha Daawud El Warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta channelkan